بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan halkan runaa inaan ku soo gudbino xaaladda galmudug gaar ahaan degmada Gurceel ay ku sugnayd barihii u dambeeyay. marka hore waxaan shacabweynaha reer galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel. waxaan si gaar ugu tacsiyeynaynaa shacabka degmada Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ahlu sunna wal jamaaca madaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqeynayn. ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. aad iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay. guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay intii ku dhimatay waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana ilaahay u boogadhayo. runtii aad iyo aad annagoo arrintaas uga xun uga tiraanyaysan, shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey, waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan gedaha hoostooda. xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow de roobna haddana ay hadda ku da-een oo roobkiina ay saameeyeen dadkii. guddigaasan waxa saarnay. waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo u soo gurmadaan. sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuurinayo iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaqsi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay ahlu sunna wal jamaaca. umadda Soomaaliyeed ayaa ahlu sunna wal jamaaca ah, koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaatsanaysa dan gaarana dadku u jeedaan. intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada la tusiyo. taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. sidaad la socotaan baryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo kale u gudbinaya fariimo ay kaleeyihiin dana qalloocan oo aad iyo aad u jaban. mowqifka dowladda galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadyah. waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel ay qabsadeen. waxaan intaa u gudbinaynay
ka codsanaynay jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurcaal dadkana u daayaan nabadooda xasiloonidooda iyo dowladnimadooda wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurcaal ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilan dowladda galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda in isdifaacdo taasna dowladda galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ku matashaa maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda nabadooda cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wajirkooda waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato la fariisato laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo waxaynan dowladda galmudug marna aqbalayn shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shaqsiya lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaabo laga dhigto dhalinyaro reer galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso galmudug mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso waxayna galmudug kala mid tahay shucuubta caalamka ay kala mid tahay shucuubta soomaaliyeed ay kala mid tahay mana jideynaysa galmudug waddo xun oo soomaali u horseeda dariiq madow intaas taas uga baxo waxaan la soconaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada galmudug gaar ahaan Gurcaal ka socota oo dacminaya oo gacan siinaya oo soomaali iyo ajnabiba leh aad baan uga xunna in maanta 2022 aan aragno si raqiis kaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda waxaan rabnaa intaan u dhaafi mayno caddeymaheedian haynaa mar kalaan ka hadlaynaa waa soo bandhigaynaa si cad insha allah ugu dambeyn bulshada reer galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal nagama leexinaysa waddada nagamana duwayso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan insha allahu tacaala waxaan isu rajeynaynaa isu dardaarmaynaa guul wadajir iyo midnimo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu